dadka degan deegaanka Xuusingo oo ah xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa cabasho ka muujiyeen dadka ku nool Xuusingo biyo yari ay kaga soo wajahday dhinaca deegaanka. Haddaba waa kuwan dadka deegaanka degan oo ka warbixiyey dhibaatada biyaha iyo dayactir la'aanta ay haysato dhinaca matoorada. Biyaha matoorka dadka markuu cabay dadweynaha cabitaankiisa hal gelin buu deeqaa, hadday shiimo badan mulbalishi badan buu leeyahay deegaanka. Waxaa ku nool degmada Xuusingo matoorka aan u baahannahay. Degmada Xuusingo, dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe intaba cosi waxaan u diraynaa inay degdeg nooga caabiyaan arrimahaas sida ugu dhaqsi habad. Deegaanka waxaa ku nool ummad fara badan oo xoolo dhaqate, oo geel leh, oo lo' leh, oo ari leh. Matoorka waa hal matoor weye, matoorka deegaanka ma anfaco. Cabitaan dadka mooyee guryo iyo dad islama qaada matoorka. Runtii degmada Xuusingo la yidhaaho waa iskaga dhib qabnaa sida oomadaha biyo la'aanta. Waxaan ku leeyahay abaaro waa iska jiraan, dhibaatooyin fara badan baa lagu haystaa runtii. Markaan ka warramo oo u daran waxaan ku leeyahay siiba biyo la'aanta ugu sii daran. Matoorooyinka way badnaayeen, waa iska soo karta jaban haalmud baa ka dhulbuluuqla kii asagahay waa iska jabaaya. Dhibaato biyo la'aan waro iyo waxaan ku leeyay meel aan la beegsan karin baa la iska aada. Runtii aad baan ugu dulmannahay biyo la'aanta, hadeen aad baa uga dhulmannaa. Marka waxaan codsanaynaa deegaanka, dowladda dhexe, dowladda Jubbaland, intaba maxaan ka codsanayna in degdeg gurmadle xagga biyaha nagala soo gaaro. Matoorka laseera maxaa jira naga cilladeysan oo ceelka naga dumo. Aanan qodnayn hay-ad baa tiri waan qodi RC, welina ma ay noo imaan khalafka ugu yaalla. Marka waxaan rabnaa matoorka aseena si degdeg inoogala caawiya deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya Jubbaland iyo sida Islaamka iyo Soomaalida waxaan u dirayaa inay nagu saacideeyaan sida biyaha, abaarada, baahida, dhibaatooyinka faraha badan oo meesha nagu haystaan in nalaga saacido ayaan u baahan. Nagu saacideen ayaa ka baryaya saacideen. Hal matoor buu leeyahay ceelka biyaha macaan, wuu jaban yahay. Hadda saacaddan uu fadhiya laguma cabo. Mid sakana oo hal saac gudahoodaba inta uu kululaado la daminayo. Yaan hadda magaalada afka ku cabtaa. Haddii hadda xilli barbaxa la galo oo loosoo baahdo xoolihii deegaanka joogan ee populationka ay imaadaan laguma cabi karo. ceelkana biyo leeyahay caalami oo dadka ku filan, awoodda lagu isticmaala oo bannaanka keli lahaydan labada qodob waa jirta. Qaybta tuubooyinka biyaha ceelka ka soo qaadaan iyo matoor la'aan, labada qodob baa noogu daran. Bamka ku jira gudaha ceelka oo biyaha siiyo dadka ama darasha ama haanta, hal xabo oo gudaha ku jira hadduu gubto oon baa loo dhumayaa. Trip horaan saasoo kale noqonay. Si kastaba haatee, dadka ayaa cabsi ka qabaan in ay oon kala kulmaan iyadoo hadda deegaanku ku yaalo hal matoor oo hal sac keliya shaqeeyo. Dadka deegaanka ayaa baaq iyo codsi u dirsadeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland in ay la soo gaaraan dayactir dhinaca matoorada si ay u helaan biyo ku filan dadka iyo xoolaha. Mukhtaar Xasan, wararka GTN TV, degmada Xuusingo.